sheekadeenna inteenaan gelin iyo bulshada ama fariintan aan u gudbinayno, marka hore Fawziye Macalin, dabcan waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey xanuunka COVID 19. Marka alxamdulillah, hadda way fiican tahay siday dabcan dadka bulshada kula wadaagtay, aan idin soo gudbinayno. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano bulshada Soomaaliyeed inay kuwa wacyi ahaan aan ku gelino, bal sida ay Fawziye intii ay xanuunsanaysay waxyaabaha ay la kulantay iyo weliba bal say u isticmaalaysay. Fawziye, marka hore waxaan rabaa inaan dadka la wadaagto taariikhda xilliga uu kugu dhacay iyo weliba qaabku kugu dhacay xanuunkan. Walaal, aniga horta magacaygu waa Fawziye Macalin Saciid, waxaan joogaa UK London, baan kusuganahay, gabar dhalinyaraha baan ahay. Maalin horta xanuunkan, horta shakiga meeshaan ka qabo inuu iga soo raacay, haddaan ka bilaabo waxay tahay walaal, horta anoo basaaran oo shaqo kasoo baxay baan bas kale ku bedeshay baska. Markaa waxaa saarneed gabar cadaana oo wadatay yani koorsooyin iyo waxaas wadatay. Gabadha marka waxaa ka muuqday dhibi tiro badan iyo qandhay waxbaa ka muuqday. Anigu markaan agteeda saa u maraya waa iigabatay gabadhu, xitaa way iskaabisay. Waxaa dhacday intay saa usoo kacday bay hal mar saddex jeer ugu qufacda. Dadku inay fahmaan baan rabaa qaabka lagu qaadsiin karo. Aniga waxaan sameeyey basaskan waxay ahaayeen sisaarka oo waxay dhahaan double deck bay dhahaan, kuwaas marka waxaa dhacday bay ahaayeen. Marka waan cararo, waxaan is iri haddaad naagta la dirirtido tirana maxaad i qaadsa ar maxanuka kugu soo boodaa. Waxaan watay alaabooyinka yaryar anti bacteriada ah, bahar scaffolds aan watay oo qabowga suuka iga saarnaa, oo adigu maarata koor korkiisa ii saarnaa xilli qabowga ah bay ahayd. Adigu waa muddo hadda laga joogaan dhihi karaa xanuunkaasoo markaan qaadayay soddon bari camal baa laga joogaa gabadhaasoo markay igu qufacaysay. Allah, marka waxaa dhacday kor baan fuulay, meeshayda baa iska joogay, isma oran xanuunka baa kugu dhacay. Maalmahaas kadibna waxaa igu dhacay hargab xun baa igu dhaco. Dadka hargabka waxaan ahay aad uga raago, ilaahay subxaana watacaala waa ii gargaaray. Waxaan dareemay maalmo kadib, adigu dhow 12 beri kadib, meelahaas waxaan dareemay xanuun jirkoo dhan oo xanuunaya. Marka hargabku ma intii Fawziye intii oo hadda gabadhaas aanad la kulmin? Kahor buu hargabka aan ka biskooday xilligaas. Waata. Laakiin aniga yacni ahaan markii dambe waxaan dareemay dhuunta, iyo waxaan ka dareemay culays saaran, iyo wax maarata dhuunta oo sisiya xanta xanta ah iyo qalayl qalayl, iyo marka waxaas raadaa hargabkiiba kugu soo noqonaya. Hargabku hal mar hadduu kugu dhaco waa kaa tegi jiraya, maxaa kugu dhacay? Aniga yacni wax saasaan dareemay, haddana doof malihin, waxana malihin. Garbahoo kale waxaan ka dareemay kulayl, qandho guriga markaan soo galay oo kale waxaan dareemay kulayl. Waxa isnaartan oo maxaa qaldan aniga dhan waxaas marka maanan waa iska soconayay shaqadayda iska aadayay. Waxaan dareemay markii dambe daal tiro badan, habeenada inaanan sariirta ka kici karaynin, qandho i haysa, qandho yaro khafiifa, wixii saa u dareemaya. Maalinkii dambe adigu ay ahayd muddo hadda laga joogo 15 beri ka hor laga joogo, anigu sidii oo kale bas saaran oo shaqadaydii kasoo baxay ayaa dhuunta hal mara waxigaga istaagay kid halkaa dhuunta ula meeshaas damaar nimanku ay cuucu ku fulayihiin oo kale xaggii xaggaoona waxaan u soconay. Anigu waan yaabay, qandhadii baa igu siyaaday. Gabar saaxiibada ayaa gurigeeda markaa iidhoway, gabadhii baa u tagay, waa wacay gabadhi, waxaan kurnaa walaale waxaan usanaya saan ahay ma garanay. Gabadha xitana headache, baris hilib baan ku karinaya balkaale. Gabadhii baa u tagay, baris iyo hilibkii bay karisay, waan cunay. Haddana waxaa cunto maaragtay shaahba ii keentay, shaahayga baan cabay. Wixii haddan awoodba ma helayo malaha, waxaa wadadka cuntada xun baan ahay, waxaas iri malaha awood ah heshi baan marka cuntada u cunaya awoodba ma helin. Awoodayda sii dhacsa, gabadhii waan ka tagayo gurigaygii baan aaday, gurigaygii baan aimay. Gurigayga marka xilligaa keligii baa joogo ku noolaa gurigii. Markaan saaimay waxaan dareemay qandho saa'ida. Calaamadaha marka coronavirus kore waa dhegeysanaya carabi iyo english iyo soo baa ku dhegeysanaya markii hore. Waxaa dhacday xilligaas waxaan dareemay tight chest, adigu laabtaydu xirmaysa oo maaragtay isku soo ciriiri noqonaysa. Dan waxaan sameeyey geed la yiraahdo qastil hindi, oo maxaa qaraadaa cuudul hindina waa la dhahaa, carabiga waa lagu dhahaa. Oo hadda ka hor rasuulka la yiri wuxuu ku daweyn jiray dhuunta iyo sambabada, adigu 7 xanuun baa lagu daweeyaa dhuunta iyo maaragtay dhuunta iyo sambabada iyo lagu daweeyaa geedkaas. Xadiis buu leeyahay, xadiiska sare insha allah waxaan rajeynayaa facebookgeeda inaan kusoo shaargarayo intaan raadiyo. Mashaallah. Marka xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa laga helaya geedkaasoo markaa guriga ii yaalay baan soo qaatay. Waxaan soo qaatay toontii waan diiray, waan jarjaray, biyaan soo qaatay ilaa litir iyo bar 2 litir ah. Toonta ilaa 4 xabay ahayd, 5 xabo lindhanaanta, 2 xaba lindhanaanta. Inta wasaqda lahun baan ka jarjaray, waa ku daray caleen shaah baan ku daray, nuska sokorta saa u cabba ma ihi, waa ku daray
saa marka ugu daray dhalinyaro waxa jirtay maqa ana fiidiyowga ka arkayse in kale taa aad arroos yar ah shacbiya iyo waxa ku qaadan jiray markii hore dhaladaas marka waxa ku shubay khal khalku waa antibacterial waa garad khalkii waxaan walaal ku shubay waxaan ku daray malab yar waxaan ku daray xabad soodada oo mira dhowr xabo oo tirsan ay 12 xabo ah waxaan ku daray marka xabad soodada waa ku kala kareeyayba waxaas markaas ku daray wixii walaal waan cabay qandhadii iga kala yaraatay qandhadii markay iga kala yaraatay hadana xanuunkii waa adigu ma artay sida qofka ma artay aalad dirray sidoo kale too tuurtay hadana kugu soo laabtay xanuun dirray oo kala weyn xanuun waa garad hadana waxaan dareemayaa xanuunka inuu marba igu soo badanayo ayada uu walaal sida igu soo badanayo ayaan waxa sameeyay marka uu horeysa ku soo sheekay dhaafay saliid la doon naarajinka ilkaha uu fiican tahay hadda koor waxaan ka daawaday qolo la dhaho Hollywoodka ayaa dhakhaatiirta marka ilkaha ay dantistayaasha ay leeyihiin waxay kula taliyaan saliidda kookare qoyalka inay 20 minute ku hayaan marka waxaan dareemay aan kaa jaray fosil xilligaas marka ka hor ma la xidhiidhay isbitaal ma tegin miyaa ilaa xilligaas walaal xilliga ma tegin waan kuusoo wadaa sheekada waa garta saliidda kookare qoyalka ah baan soo qabsaday dhuuntayda horta waxaan arkay markii uu horeysay dhuuntayda fiiriyay guriga markaan imid dhuunta waxay iga dhaceen sheekada waan kuusoo sheekadaafay dhuuntaydi marka waxaan sameeyey saliidda kookare oyalkan soo qabsaday mid ii taala weliba cusbay taasaan soo qabtay cusba yar baan ku daray cusbadii ayaa saliidii baan diriyay cusba yar baan ku daray waa ku luqluqday waa ku cadayday ilaa stiil waa ku cadayda koos waxaan iri bakteriyada dhuuntaada ku jirta marka hore waa inaad dashid ilaa laabtaas xitaa waa iwelasho cusbada ka dhadhamisay laabtayda aad iyo aad dan waxaa sameysaa mawla diray habeenkii oo dhan waa soo jeeday qandhadii sidii bay ii haysay habeenkii ma aana seexan habeenkii oo dhan waxaa sameynaya waxa la dhaha push up ilaa 100 jeer baa sameeyay markaan arkay xabadkayga inuu xirmayo koos waxaan diiday inuu xanuunku i weeraro waa wax ku weeraro kula dhuunta kula kugu dhigayo xabadka maartay xitaa culays baan kaa fuulay aad iyo aad sidii markaan ula diriray waxay igabaan cabayay habeenkii oo dhan waa soo jeeday maalinkii kale waa soo jeeday habeenkii kale kowdii markay ahayd hadana waxaan bilaabay qufac iyo hindhiso iyo qarqariyo iyo wax iswata qufacaas habeenku waa adugu waxay gaadaran waxay gabaan cabo qufci waa iga yar dagayo waa seexdayo barqadii markay xitaa salaada subax iga tagto waa soo toosayo sidii baa la ihaya maalinka gurigayga iska jooga waxaan ir balaha wax kale bal adugu waxaan kula dir xadiiska ayaga waxaas iska aaminsanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaadaga iska dir waxaygii saan walaal u cabayay casarkii markay ahayd baa waxaa laygu taagay waxa la yiraahdo kaliya xanuun labada kaliyood iyo caloosha meesha abdoonka a maartay saracda aad la dhaho xudunta ka hooseysa ba xanuun laygaga taagay nabar marka qaarkood waxa lahaa ma foo anugu ilmo ma aana dhalin kuxasaatano ma dadka ilmaha dhalo foosha qabato kalaa ku haysa caloo isgeliya niyarkiida geliya dan waxaa dhacday ilaa qadars marka dama caloosha suuligan galayo waxba iga yimiyo waa muhuqaacayo waa roonaaday laakiin xabadkii waxun baa igaga taagan maalinkii ku xigaan dhakhtarka tagay dhakhtarka markaan maalinkii ku xiga tagay dhuuntaydii fiirsheen ilaa naag dhuuntayda xalay wax ku gubaysay baan ahay moogta dhuuntaadu waa fiican tahay waxba ma qabtid orotan laakiin calaamadaha sheegtay oo calaamadii coronavirus weyn warma ahan baan ku iri markaas waxaan kuri sitaasaa la yahaya maya bay dhan kuma haya orodta qandhadaaduna waa yarta ilaa naag waxaa tarmuus baa iigu jira marba qandhadu markay qabataba meeshaasaan cabe haddana qandhadu way iga yaraataaba marka tallaabooyinka dhakhaatiirtu kugula talin lahaayeen ka hor adaa qaatayba marka sababtaas u yaraa anigu dadka waxaan ahay matalan oo kale fideoyada caafimaadka aad u dhegaysta waa garta dawooyinka dadka naceb baan ahay dhakhtar in la tago laakiin waxaan jeclay waxyaalaha caafimaadka ku saabsan waa dhegaysta waliba carabtan ka dhegaysta wixii ayagu ayagu maxay ayagu maxay kuu fiiriya xilliga dhakhtar wuxuu ku tijaabinaya xilliga xilligaas wuxuu igu yiri maxaan ku irahdaa wuu iga qaaday waxaan maaragtay sambal wuu iga qaaday laakiin wuxuu yiri u malayn maayo inaad haysatid xanuunkaas waad fiican tahay orodta badanaa dadka saasay dhahayan adigu waan xanuunsaday markii dambe waa sii xanuunsaday markaan xanuunsaday adigu maale afraadii baan wacday markaan adkaysan waayay waa emergensiga yimi waxaa la yiri seel buu hayaa saasaa la ii hayaa isagii baa ku haya gurigaaga joog gabar dhalinyaro abaa tahay ma garat maqlasa walaalo waa iska celin kartaa marka waxaan kulaa gurigaaga joog gurigaygii baan sidii ku joogay waxay baan iska cabayay markii dambe waxaa iga dhacday awooda xilli waxaa ka mid a xitaa barsitimoolku intuu iga go-ay aan awoodi waayay inaan telefonka anoo lambarkii lasoo baxay dariska inay maaragtay darisku inay ii keenaan kaniin gabdha soomaaliya oo dariska aba waxa rabay irid bayna kaniin iisoo dhigaan inay iisoo dhigi kari waaye maxaan ku dhahdaa waxaan garaaci waaye nambarkii baa fartaydi awoodi baa garaaci kari waaye awoodi baa kaa tagtay
awooda iga tagtay mara badan habeen hore oo kale oto habeen saddexaad oo kale awooda iga tagtay heshii waxaa tukaday saddexdii habeennimo markay ahayd salaadii subax markaa u kacay waxaan tukaday xilligii markay ahayd ii sheeg sagaalka subaxnimaan tukaday qadadaydii iyo quraacadaydii daraad oo kale waxaan cunay duhurkii casarkii baa isla tukaday qadadana xilligaasaan cunay xanuun kale wuxuu aad moodaayo kale garbahaas oo kale in saliid kulul lagaaga shubayo saliidaa kulul marka lagaaga shubayo oo kale jirkaaga oo kale la maxaa ku dhahdaa waxaa qaadaya madaxaaga oo kale xanuun wuxuu weliba xanuunka ugu badan yahay labada dhafoor iyo halkaa fooda ah uu ugu daran yahay waxaa laga yaabaa dhakada inuu sasaa kaaga qaban mideeda kale wuxuu leeyahay culays culayska marku hadda xabadka oo kale qandhadu kaa hayso waxaa dareemaysaa in biyo aad ku dhex jirto oo feerahaagii oo kale ay jajabeen mideeda kale wuxuu leeyahay xanuunka kugu dhicin anu waxa dadka wajigoodu nadiifta u yahay maasha allah waxna aan marsanin oo dadka naturaalka abaan ahay waxaa dhacday marka ka hor intuusa xanuunkan ugu dhicin wejigayga haarahaare waxaan moodid baa soo galay qolof baa soo gashay weli haddan qoloftu way isaarantahay iyo madow iyo wax badan baa isaaran laakiin ilaa saddex beri afar beri wixii waan ka raystay ilaahay subxaana watacaala waa iga kor qaaday wixii daan caadiga ahayn isaarnaa inaad jirkaygii dhamaa wada qolof qolof noqdeen wada madoobaadeen anigoo dhan si kale aan noqday waxyaalahaasoo dhan wuu leeyahay waata marka fosi xilliga aad dhakhtar ka tegaysay taariikh ahaan meeqay noqon kartaa ada qiyaas macnaha waqtigaas calaamadaha aad isku aragtay waxay ahayd xilligaas haddii la qiyaaso 12 beri ka hor bay ahayd markaan dhakhtar ka tegay marka xanuunka badidiisa inta ugu badan oo u kahayay isbuuc baan ku qiyaasi karnaa sasaas maa walaalow xanuunku waxaan ku qiyaasi karaa maqanada iyo saa'idka horta wuxuu ugu hayay 7 beri 8 beri waa garad waa kuusoo sheeka dhaafay waxaa dhacday maalinkii 7 ahayd neefta ay gu dhegtay naqasku marka ugu dhegay ambalastan wacday emergensiga wacday cid ii timi ma jirinin waxaa 24 saac kadib ayaa waxaa dhacday dhakhaatiirtii ii yimaadeen oo dhaheen haddaanu ku imaanina ha imaanin aan ku dhahno hadda waa biskooday waxyaalaha isticmaala waxaa kamid a saliida qaslintiga saliid ay tahay oo hadda ka hor ama aqaana dhegeysanaysayan kaleeto oo anigu aan samaysta hal qaadoo kalamida waxoogaa aan ku karsaday daaguriga ii taalo timaha aan marsanaya iyo jirkayga caadiga aan kareen ahaan baan u marsanaya saliidaasaa marka soo qabsaday sankayga ku shubay nin caraba marka ka dhegeysta wuxuu yihi dadka wareera ama dadka maarata neefta ku xiranta waxaa u fiican saliidaas inay marsadaan marka bisha intaan saa faraha u geliyay maqaaday weel yar saa ugu shubay gacantayda maan saa farteyda u gashay waan jiiday ilaa qadartiis oxygenkana xilligaas uu ii soo noqday igu yaraa ilaa shalay galabtadan xitaa oxygenkaygu uu yaraa oo oxygen badan ma lahayn laakiin geedkaasa iga caawiyay intaas mahaane wax dawooyinoo lagu siiyey ma jiraan xabadda waa lagu siin maayo waxa keliya qofka la siinaya waa oxygen oxygenkana waxaa la siinaya dadka waayeelka ah qof kale lama siinayo qofka maaratay serioska xitaa aniga hadda matalan kale maalin serios baan ahaa no one come to me no one visit me maalinkaa serioska ahaa because waxaa lagu agekaagaa la fiirinaya waxyaalaha dadka dilaya waxaa kamid a waxaa lagu leh sigaarka ma cabtaa may macabta maxaa khamriga ma cabtaa may asma ma leedahay may sida neefto kalan ka wada asmada maxaanku yiraahdaa keliya miyaad ka jiran tahay may heart attack miyaa qabtaa may miyaad qabtaa yacni dhiikar maya xanuunna 150 xanuun aa halkaas safka u saaran 150 kaa xanuun markaad tiraahdeed no oay cross sooraan waxay kuleeyihin cross bay saarayaan marka waxay kuleeyihin adaada intaasoo xanuun qabin stillayaanga aa tahay adaa la dagaali kara jirkaaga la dagaali kara markaan ka tagno xanuunada waayeelko kale ama dhiikarka ama macaanka aan ka tagno xanuunadan kale ee caadiya bulshada ku dhaca lagu weydiiyey maxaa kamid a qofka saameyn kara haddii xun xanuunkan uu ku dhaco la saameyn kara sida caadiga cudurada soomaalidaynu ay ku badan yihiin oo sida dabiici ahaan caadiga waa garad waa garad dhiig la-aan laguma weydiinayo soomaalida oo kale waa iska dhiig xun yihiin waa garad waxyaala xanuunadaas oo kale soomaalida hadda gastrigaas oo kale kuma weydiinayaan laakiin dhiikar iyo sonkor iyo waxaasoo dhan way ku weydiinayaan waa garad waxyaalahaasoo dhan way ku weydiinayaan waxyaalahaasoo dhan way ku weydiinayaan laakiin gastrig oo kale kuma weydiinayaan iyo dhiig la-aanta oo kale qofka haya waxaa kaloo kamida uur inaad leedahay uur haddaad leedahay gabadhu hadday uur leedahay oo kale waa usoo dheeraynayaan ma garaata waa garad marka maanta waxyaaba aad sheegi kartid fosi aad sheegi kartid tilmaami kartid oo aad bulshada dabcan walwal ku hayay aad la wadaagi kartid intii aad isticmaalaysay dabcan waxyaabahan oo dhan bulshada aad la wadaagtay oo aad kula wadaagtay waxyaaba aqoon ahaan adiga aad haysatay ah
maxaa ugu muhiimsan aad dhihi lahayd ha isticmaalaan waxyaabahaas hadday aan lahayd walaal daw waxaan dhihi lahaa horta waxaan dhihi lahaa soomaalida kula talin lahaa aniga soomaalidu waxa weeyaan haddaynu nahay soomaali especially dumarka soomaaliyeed ama raggaba horta waxaan dhihi lahaa fayraska koowaad oo soomaaliya yaala waa qaadka waa garad dowlada daristaana laga keenaa oo ah ii sheeg soomaaliya cadow la ah qaadkood intooda badan ay leeyihiin waa garad waxaa kula talin lahaa qaadka horta in la joojiyo number one inta maaragtay xaruun kale uu jiro ama sideedaba ilaahay ha naga joojiyo ma garata si fiican nimanka cunayo dareeqyada ku cunayana matalan oo kaleeta arigu hadduu cuno kale inuu arigo kale ku dhaca dhici kara maanta nimadu qaba dariiqaas arigu uu cuno waa halis moogta walaale kaasoo kale waa sax horta qaadkaas inaan banaanka lagu cunin bataatanba inaan lagu cunin la joojiyo middeeda kale waxaan kula talin lahaa sigaarka kale dadka qaba dadkan wuu u daran yahay sigaarka qofka joojin kara inuu joojiyo waa codsi ka kaloo codsiga kamida waana waxyaaba badan oo inta badan aad bay baari u yihiin waxyaala badan oo baalinimada kamida jirta baalinimada maaha in guriga la xaaqo sariirtana la goglodo daahana la hagaagsado waa garad inay intaysa wadanka wax dhibaatada ka jirta inaysa qaadka cunin qashinka xooluhuna inaysa cunin oo meesha caleentaas qaadka haday qaar jirro ku dhacdo oo kaleeto in laga ilaaliyo caleentaas qaadka oo kaleeto raggana in laga ilaaliyo hadday ragga qaarkood aysa naftooda ilaalinayn waa in xoolaha iyo ciyaalka iyo dadka laga ilaaliyaa bulshada number one ma garat waa jirt number two takalaan kula dardaarmay walaale waxay tahay hooyooyinka haysta ilmaha yaryar waa inay nadaafadooda aada uga warqabaan waa jirt ilmaha matalon oo kaleeto markay cuntada siinayaan waa inaysa ilmaha isuqa ilmaha hadduu mid hargabo ama xanuunsado inaysa isku hal qaado ku siinin waa inay ilmihii xanuunsada qaado gaara wax lagu siiyaa wax gaara la siiyaa meel gaar oo kale la seexiyaa midda kalean kula dardaarmay waxay tahay ilmaha cidiyahooda ilmaha cidiyaha laga jaro dadkan dumarkan dadkan cidiyahalan cidiyahana iska jaraan lumber waxa weeye markaas markay iska jaraan ilmahoo kale brush yara sida brushyada yararka oo maaratay jiljilicsan oo kaleeto maaratay sida kuwa dharka lagu dhaqdo kale kuwoodo kale jiljilicsan oo kaleeto ilmaha in cidiyaha lagaga xoqo kalo ama dadko kale cidiyaha iskaga dhaqan bcaus cidiyo jeriska way keydsadaan gurigoo kale in la hagaajiyo uunsigoo kale in layska yareeyo iyo fooxoo kaleeto because qofka markuu naqas ku qabto dhib bay u leedahay ma garat waa gart kaasoo kale inay iska yareeyaan waxyaalaha kale ay isleeyahay salaanta arrimahan oo inta badan soomaalidu ay isugu baraarugsadeen waxaa kaga mid a salaanta oo kale iyo dadki inay isu soo dhawaadaan oo ay wada sheekaysi badan yahay salaanta oo kale walaale dadku inays matal oo kale salaanta oo kale inay iska ilaaliyaan qofka aysan salaamin halkaasoo kale ay ka dukaan waxaa kaloo kamid a aan kula talinayaa dadka saliida la dhaho naarijiinka ama qumbada la dhaho ama coconut oyilka la dhaho waa saliid cajiina waa garat ma garat waa garat waxay saliidaasi cajiib ku tahay bacteriyada ilkaha way dishaa qofka isticmaalana ilkuu kama xumaadaa ma garat waa garat anigu waxyaalaha kalaan sameeyey waxaa kamid a qumankoo kale markay ugu kacaan waxyaalaha elerji cuntooyinka qeyba elerji ku ahay markaa cunoo kaleeto ay ugu kacaan oo kaleeto waxaan sameeyaa iyadan ku luqluqdaa spayer intaan ku daro aad bay u fiicantahay ilmaha harka markuu ku dhaco kale waxa loo sameeyo salid qumbaha salid qumbaha dadku way isku caataysiyaan cuntooyinka way ku karsadaan eshiyo dhan cuntaa looga karsadaa ma garat waa gar waxay waxay waa saliidda labaadoo raacda saliidda la yiraahdo olive oilka waliba olive oilka qaybteeda maaragta extra fetureka la dhaho ma qaadan karta dabka laakiin tan dabka iyada way qaadataa ma garat waa gar saliiddaasoo kale inay haddii ilmaha kaleeto qumanka luuntaas o kale qof markuu cun cunto oo kale inuu isticmaalo waa muhiim bcaus bacteriyada kaa yaraynaysa iyadoo awalba saliid fiican hadana cusbada marka lagu daray iyada bacteriyada kaa yaraynaysa waye labada arrimood oo muhiimka laba arrimood oo muhiima raba oo aan soo dhaafnay inaan foosiyo in dadka la wadaago mid waxay tahay horta intii aada xanuunsanayd karantiilka lagugu sameeyey ma gurigaagaad joogtay mise meel gaarad ku jirtaad gurigaygan walaala joogay gurigaaga marka keliya maan ku noolaa walaal keligay baa ku noolaa gabar baa iga maqnayd gabadhii hadda adigu way timi hadda alxamdulilah laakiin keligay baa inta xanuunka ahayo joogtay waa gart keligay baa marka halkaasaan ku joogay ta kale weydiinaysa maxay tahay walaal mid kale aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye hadda waxaad ku nooshahay magaalada london baad ku nooshahay london waxaa dabcan soo baxaysa in hadda ay yihiin meelaha ugu badan oo soomaalida cudurka uu ku dhacay marka inta hadda qiyaas ahaan saameyn intee leg buu soomaalida ku yeeshay walaalo horta waxaa layleeyahay ilaa 7 qof waa gar hadda maqlay geeridooda oo geeri ah shan qof horey baan u maqlo lagu sheegay dadkaasoo reer london ah laakiin xalay oday baa dhintay gabaran oo gabadha hadda faamiliga aan nahay oo guriga joogta yani maxaan ku rahdaa asxaabteeda oo gabar aabaheedaa dhintay
looma tegi karo ma garat waa garad geerida miya intaasa mise waa muhiim because xitaa qofki lama aasan karo hadda ingiriisko kale waxaa maanta la lahaa waxaa la aasixiyay inkastaana newska dhegaysanin sheeko si ugu soo gaadhay ah in maydka la gubo waa garad dhinta in la gubo aan la aasin ciidda lagu aasin waa garad la lahaa marka dadka in loo soo duceeyo waa muhiim aad bay muhiim u tahay dadkan hadda dibadaha ku maqano muslimiinta oo kaleeto wadamada gaaladoo jooga oo kaleeto hadduu qofkii haba dhintay tiisaa gashay lakiin qofka isagoo qabr waa la gubay ciqaab baa lagu sameeyay nafiis xitaa waa la shiiday maxaa nolol u haysta waa arrin murugada wax nolol u haysta male weliga allaha waa naxaysa marka aad baad mahadsantahay Fawziyo, arinta keliya aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye fursada ay dadku haystaan waxa weeye waa in kahortag inay ka hortagaan xanuunka sababtoo ah ilbiriqsi aad ag fadhiday naagtaas ayaa cudurkaas saameyn kugu yeeshay liinto kale hala isticmaala liin banbeelmadoo kale aad u caawisaa baa lalahaa iyo liin dhanaanto kaleeto waxyaalahaas oo meeran aad bay u fiican yihiin nadaafada waa number one dadka in la kala seexseexiyo soomaalida dadka guryo wada seexseexdaan in dadka waxoogaa la kala durkiyo midda kaleoo muhiimka waxay tahay xanuunkan aniga kulaystaan oo arka waa cuqubo ilaahay soo diray ma garatay waan dembi la kala qolo walba gashay muslimiga gaala waxay doonaan ha noqdeen waagar in ilaahay loo toobad keeno waa muhiim waagar qofku inuu qof ilaahay u toobad keeno intuusan xanuunkan wax badan baa dareemaysa aniga intuu haya waxyaalahan dareemay waxaa kamid ah khaladaadkan galay hortayda yimaadeen aladare waxaa kamid a khalad intaan galay dad aana xitaa wici jira inaan hadda waco qaar baan wacay xitaa ma garata waa garta waa dabcan waxa weeye qof bil-aadana xanuun mida kalean soomaalida u sheegaya waxay tahay horta anigu waxaan jecelahay qof xitaa daa isdagaala inaan cafiyo aanoo cafiyo inaan seexdo mida kalean soomaali u sheegaya waxay tahay qof walowbu qofka kugu xiga cafi because hadda xanuunka soo galay waa xanuun halisa markeedu si kastana way kuugu fiican tahay qolo walba inay qolada kale caafiso oo la dhaho yani cafa lii masaamax wax wanaagsan aad iyo aad waa xaqiiq wey caafiska aad buu u fiican yahay xanuunkan wallahi qofku ku dhaca waxaa dareemaysaa realityga runta ah waa garta isaga iyo markaa isbarbar dhig inta badan waxaa la leeyahay wuxuu usoo egyay calaamadihiisa hore iyo waxay usoo egyihiin hargab ku usoo egyay saad sheegtay macnaha xoogaha waxyaabaha qofka marka ku dhaco uu dareemayo hal iyo laba haddaad sheegtid waxaan usoo hargab ahayn marka ugu horeysaba maxaa ka mid a